aqoonis wadaarsiga socodona muddo 3 maalmo ah ay soo qabqabeen taliska ciidanka midowga Afrika ee ku jooga magaca howlgalka midowga Afrika ayaa waxa maanta loo qabtay xilibaan ka tirsan maamulka galmudug oo tir ahaan gaaraya 75 xilibaan aqoonis wadaarsiga ayaa furitaankiisa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin oo kamid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka labaad Xareed Cali Xareed masuuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha madaxa midowga howlgalka Afrika ururo u dooda bulshada rayidka aqoonyahanno iyo marti sharaf kale oo horeen waxa madasha ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka labaad ee maamulka galmudug Xareed Cali Xareed wuxuuna u mahadceliyay taliska midowga Afrika oo soo qabanqaabiyay seminaarkan 3 maalmo socodona wuxuuna xildhibaanada galmudug ka codsaday inay ka faa'iideystaan seminaarkan socodona muddo 3 maalmo ah runtii waxaan la mahadcelinayaa munaasabadan ama workshopkan ay noo fidiyeen Amisom oo aan ahayn markii koowaad hadda korna ay noo sameeyeen workshop xaggii induction oo capacity building-ka ahaa sanadkii hore midkan uu yahay kii labaad waxaan rajaynayaa maaragtay seminaarada ama workshopyadan kuwa kaloo ka tayo badan oo isdaba joog ah inay noo fulin doonaan insha allahu tacaala aan halkan ku cadayn doono waxyaabaha annaga aan u baahannahay oo baahideenna ah oo maaragtay xagga sidii wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin ka baarlamaan galmudug ah galmudug sida ay la socdaan maaragtay dowladda federaalka international community-ga waa maamulka keliya ee ku soo dhismay si aasaas ah laga soo bilaabo ma garantay in la aasaaso guddi farsamo guddigaas farsamo markuu isku tegay oo ay ka kooban yihiin qabaa'ilada meesha degan inay soo xusheen ergo gaaraysa 306 ergo oo lagu xareeyey degmada cadaalo oo ah maamulka kumelgaarka ah ay u tahay caasimada kumelgaarka ah 306 ergo ayaa iyagana waxay soo xuleen xildhibaanada hadda halkan hortiina fadhiya. Ugu dambeyn waxaa si toosa seminaarka u furay Ambassador Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka midowga Afrika wuxuuna xildhibaanada galmudug ka codsaday in aqoon iswadaarsigan ay ka faa'iideystaan muddada oo socdo. It is exactly this that we are looking for and it is exactly this the gist, the central part of the AMISOM mandate. Help Somalia achieve a level of stability that can allow it to tackle their differences and their challenges in a peaceful manner and ensure. Abdirashid Sandera, Television Alimiga, Star TV, Magalada Muqdisho.